Bei Nu, nimmer dann. ML Express. ML. kulantu cana wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga universal oo caawa si toosa idinka imanaya studio t v ga caalamiga universal uu ku leeyay magaalada hargeysa qodobada warkaan idinku haynana waxaa ka mid a magaalada burco ayaa waxaa ku dhintay laba qof oo hal qof uu askari yahay halka kalena uu shicib yahay kadib markii iska horimaad halkaasi uu ku dhex maray qaar ka mid a ciidamada iyo weliba shicibka halkaasi degan ciidamada booliska ee dalka soomaaliya ayaa iyaguna soo saaray amar ay ku mannuucayaan muraayadaha madmadow ee loo yaqaano beer soosha iyo sidoo kale mootooyinka sharci darrada ay dadku ku wataan wasaaradda qorsheynta qaranka somalilan iyo hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan tirakoobka dadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano u n f p a ayaa iyaduna sheegtay tirakoob ay ka waday somalilan iyo puntland toddobaadka dhaqanka qoomiyadaha iyo wax soo saarka deegaanada dalka etoobiya ayaa iyadana maanta lagu qabtay magaalada hawaas waaxda jinsiyadaha ee dalka soomaaliya ayaa iyaduna dadka ajanabiga halkaasi ku nool u dirtay digniin sheegaysa in ay si dhaqsa isku soo diiwaangeliyaan daawadayaal intaas waa qaar ka mid a qodobada warkaan idinku ahayno haatanna u diyaar garooba isagiyo fidsan balse marka hore aan ku hakanno qadar yar oo xayeysiisa nahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha waa inaad geed beertaa beer mustaqbalkeenna maalinta caalamiga ee kaymaha ugu yaraan hal askari ayaa ku geeriyooday qof kalena wuu ku dhintay kadib markii ay isku dhaceen koox dable ah iyo ciidamada booliska ee gobolka togdheer dhacdadan ayaa ka dambeysay markii uu wasiirka xanaanada xoolaha somalilan uu soo dhagax dhigay xarunta naaxinta xoolaha ee magaalada burco faahfaahinta warkan waxaa magaalada burco nooga soo diray wariyahayaga bashiir ibraahim warar aan la xaqiijin oo naga soo gaadhaya deegaamadaasi isku dhacu ka dhacay ayaa tilmaamaya in dabladaasi hubaysnayd ay dhulka la dhagax dhigay haysteen askariga dhintay ayaa lagu magacaabi jiray maxamed raabi muxumed halka ninka dablayda ka tirsanaa ee isna geeriyooday lagu magacaabi jiray siciid maxamed intaasi kadib ayaa taliyaha ciidanka booliska ee gobolka togdheer axmed xasan cabdiraxmaan ilkacase iyo guddoomiyaha gobolka togdheer axmed cumar xaaji cabdilaahi xamarji iyo weliba wasiirka xanaanada xooluhu waxay si wada jira u qabteen shir jaraa'id oo ay kaga warramayaan dhacdadaasi kabacdi markii aanu baabuurtii ka degnay aanu nimankii u tagnay aanu kunayi waan istaaga oo qoryaha dhiga maxaa ahaydeen rasaas badadoo loo qabtay ciidanka boliiska waanu hareerinay hareeraan ka marray cabaar baanu sabaalinaynay aniga laftayda laba xaboodda horteeda lagu dhufay waxay noqotay mar kale inaanu ku soconno oan ku sinagno wax kastaba ha dhacaana nimankiina aanu qabanno si aan khasaare ka badnaan meesha wada markii aanu ku dhowaanay waa kuwan askariga madaxa ka dhuftay xabadda askari ciidanka ka mid a bliska ayay xabad ku dhufteen kabacdii ninkii xabadda ku dhuftay askariga isagina xabad baa madaxa lagaga dhuftay
marka ciidankii booliska ku baydheen oo joojiyeen rasaasba ku bilaabeen halka waxaa naga dhintay ciidamadii booliska qaybta waxa ku dhintay hal ciidanka ka mid ah naga dhintay nimankii hubaysnaa oo ilaa imika waxa laayay waxay u socdeen aanu dareen hal qofna waa laga qabtay midna waa ka dhintay midna ciidamadii ku daba jireen oo uu faka buuha waxay seerayaashii aan waxaan jiray dawladdu la aan jirtay baa la seeraya waana la dhisaya haddana waa la dhisaya waana la bilaabayaa waa wax madaaleh cid gaar ah oo liina ma jirto waynu wadaynaa saddexdaas meel ay ka socdeen la garan maayo inay u socdeen dhulka inay cadibixisa ahaayeen iyo inay wax kale u socdeen waxaayeen shubtay ahaayeen geesiisana wasiirka xanaanada xoolaha ee somalilan ayaa tacsiin u diray ehelkii qaraabadii asxaabtii uu ka geeriyooday askarigaasi ka tirsan ciidanka booliska ciidamada booliska ayaa iyagu waxay soo bandhigeen hal nin oo ka tirsan dabligaasi oo ay gacanta ku qabteen iyo saddex qori oo qoryaha loo yaqaano AK-47 oo iyagana soo qabteen waxaana ciidanka booliisku tilmaameen inuu jiro hal nin oo ka fakaday oo ka tirsanaa dabligaasi kaasi oo ay weli ku daba jiraan waa Bashiir Ibraahim Universal TV Burco taliska ciidamada booliska dowladda dalka Soomaaliya ayaa amar ka soo saaray gawaadhida muraayadaha madmadow iyo sidoo kale mootooyinka aan sharciyeysnayn faahfaahinta warkan waxaa noo haya wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid oo Muqdisho jooga taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa amar ka soo saaray gawaarida muraayadaha madow ee ku xiran bacaha bensalka loo yaqaan taliska ayaa sidoo kalena waxay amar ay ku bixiyeen inay isdiiwaangeliyaan mootooyinka sharci darrada ahi kuwaasoo lagu dhex sito gudaha caasimadda Muqdisho taliyaha ciidamada taraafikada ee gobolka Banaadir Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo maanta shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in gawaarida bensalka ahi loo ogol yahay oo keliya madaxda dowladda iyo weliba wasiirada xukuumadda ka tirsan isagoona intaasi ku daray inay soo qabteen 98 mooto kuwaasoo sharci darro ahaa oo lagu dhex sitay gudaha Muqdisho ilaa haatana ay ku raad joogaan kuwa kale amar wuxuu ka soo baxay taliska ciidanka booliska amarkaasi anagu wuxuuna farayaa mootooyinka magaalada lagu wato in la ogaado cidda iska leh iyay u shaqeeyaan xaqay ka soo galeen sidee ku yimaadeen see lagu yeeshay wuxuuna farahayaa sidoo kale baabuurta aan dowladda wasiirada iyo taliyayaasha ciidamadu ayan wadan inta ka hooseysa ay wadato ee miraayadooda ay ku dhegan tahay qadda madowga warqadda madow wuxuu kaloo na farahayaa dhammaan wixii sharci ah oo ka dhiman gaadiidka inaan wax ka qabanno haddii askarina wixii la faro inuu fuliyo ayuu ku qasban yahay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxaa aad u soo buux dhaafiyey mootooyin iyo weliba gawaarida muraayadaha madow kuwaasoo aan la garanaynin cidda saaran Salmaan Jamaal Saciid TV ga caalamiga Universal magaalada Muqdisho waaxda jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta digniin u dirtay dadka ajaanibka ah ee halkaasi ku nool in ay si dhaqso ah isku soo diiwaangeliyaan wariyaheena Luul Xuseen Cilmi ayaa faahfaahinta warka nooga soo dirtay magaalada Muqdisho dadka ajnabiga ah ee soo galaya waddanka Soomaaliya ayaa bilihii la soo dhaafay soo kordhayay kadib markii amaanka magaalada Muqdisho uu soo hagaagay taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha waddanka Soomaaliya Cabdullaahi Gaafo Maxamuud oo shir jiraa'id ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa muddo 12 cisho ah u qabtay ajnabiga ku sugan Soomaaliya in ay isku soo diiwaangeliyaan si dalka si sharci ah ay ugu joogaan General Cabdullaahi Gaafo oo ah taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha waddanka Soomaaliya ayaa tilmaamay in dadka aan Soomaalida ahayn ee la shaqeeya ciidamada AMISOM iyo hay'adaha kale ay bilaabeen in ay isu soo diiwaangeliyaan si amnigooda loo adkeeyo shaqof Soomaaliya qabanayo horta inuu qof ajnabi qabto waa ma sharciyadnu kuma jirto balse haddana maba aanu taas dowladdii u taalaa maba aanu sii fiirinay dadkii ajaanibta ah faraha badnaa in dadkii Soomaaliyeed siinay dib dambe qof u soo noqda maale wixii baxay waa yarihiin bishid ugu dambeysana aad u kontrolnay waa aragnay waxaan rabnaa marka in go'aan la iska gaaro waxaa ka fiican dadka daryeelka dadka weli lagu wado inaan ogeysiino inaan dhahno war sharciga dhowr qofka shalab waa lagu siiyey
لغو مديدين ولغو كرامي عدنا الشرعية إيه السعودالك كرامي أو إيمو ويديسو عدنا سلح بلغة ربارك لغو بحشها لكن جوغتان وكد وانتهي سلح بلغة سينا وسنجل فيزا قال لك هذا ربارك بحضا صنعه طوال عنا مركز لكن هذا سلح بلغة كلسة جوغيسو واتكونا بها سكرتها مركز وحانو قد دقينا ساكر رمعنا عشاقنو سيد الذين كرامية دلك يشروع شرعي دلك وكرامية دلك هاي ستين هذا أنا بحين ليه ما إنه كسوه شرعية حبان مدو طبعاً إيه لوان مع الموضة أسرعي كوكين ويسان وحقابة ما دونت قفك ساجل بيقى أنا حبسي الله دير دونا من كيدا من تي قفك ساني قف أنه وقرن قفنا قبل ما كرامالي تلفن كيسان هينا digniinaha waaxda socdaalka ee jinsiyadaha waddanka Soomaaliya ay u jeedinayso dadka ajnabiga ah ee siyaabaha kala duwan uga shaqeysta gudaha waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay iimaaneysa xilli dawladda waddanka Ingiriiska ay uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan Soomaaliya sababo la xiriira khatar laga cabsii qaba awgeed. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho. Qaar ka mid ah maamulka magaalada Muqdisho ayaa bilaabay dib u furidda iyo dayactirka wadooyinka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye. Tan iyo markii ay dhacday dawladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa shacabka intiisa badan waxa ay bilaabeen inay dhistaan wadooyinka muhiimka ah ee mara gudaha caasimadda Muqdisho. Maanta ayaa waxaa maamulka degmada Warta Nabadda ay burburiyeen dhismooyin sharci darro ah oo ku yaalay qaybo ka mid ah degmada. Dhinaca kale, maamulka degmada Warta Nabadda ayaa waxa ay fureen wadooyin ku burburay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku socday dayactir. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqa Cabdiqaadir Axmed ayaa ka hadashay meelaha ay ka sameeyeen burburinta iyo dayactirka wadooyinka. Wuxuu kasoo bilaabmaa jidka soddonka, wuxuu ku tagaa jidka wadnaha. Marka waxaan rabnaa dadka 20-kii sano caadaystay inay ayagoo tradisha kale ku darsadaan jidka soddonka dhex degaan, inay iska dhaafaan jidkan ummadda iskale, shaqsina male, qofna male, cid cafinaysana ma jirto qofka inta wada. Hadda waxaan soo aragnay hooyooyin dhahay ilmahan ku dhalnay, ilmahooda xataa diini haddii la weydiiyo caadi ma noqonayaan, sababto jidkan ummadda ka dhexeeya qaadcudariiqiin waaye. Marka waxaan leenahay yaa la caadaysanin, dawladdu waxay timaadaa meel qurux badan, yaa qurxin kara dadka shacabka degmada degan ama magaaladan degan ayagaa qurxin karaan, ka qayb qaadan karaan. Qaar ka mid a shacabka degan degmada ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan burburinta dhismooyinka sharci darrada ah. Waa ku faraxsanahay sida ay ku socoto, waa in dawlad la-aanta ma fiicno in oo dadku ay daraasadaan guryahoodii baadilnimada ay ku soo dhisanayaan, waa inay iska daayaan, waa in wadooyinka la qurxiyo si baabuur uu u maro wadada. Marka hadday qurxoonaato baabuurkii dadkii waxa dhan waa u fiican tahay, guryahaagina qaaliya ku noqonaya, laakiin gurigaagii haddii uu wado maaragtay ka xiran tahay waxba kuu tari mayso. Degmooyinka qaar magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda howlo lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ah, iyadoona dhinaca kale dayactir lagu sameynayay wadooyinka ku yaala degmooyinka magaalada Muqdisho qaarkood. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho. Kadib markii roobabka gugu ay ka curteen meelo ka mid ah deegaanada ay Soomaalidu degto, ayaa waxa saacadihii ugu dambeeyay roobab laxaadli ay ka da'ayeen magaalada Cadaado iyo weliba tuulooyinka hoostaga, sida uu faahfaahinta warka noogu soo diraya wariyahayaga Maxamed Maxamuud Aadan. Roobab ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyay waxa ay ka da'een qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Deegaanada iyo magaalooyinka ay ka da'een roobabka ayaa waxaa ka mid ah magaalada Cadaado, Gudin Laba iyo Baxda iyo deegaano kale. Roobabku inta ay da'ayeen ayaa hal qof wax uu ku dhintay deegaanka qaayibkaasi ee haleeshay biriqinta roobka uu socday. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu hale qasaaraha iyo goobaha ay ka da'een roobabka 24-kii saac ee ugu dambeeyay. Bismillah, alxamdulillah, deegaanadan Ximan iyo Xeeb waxaa si wanaagsan uga xuftay roobkii guga. Alxamdulillah, ilaahay fadligii meelo fara badan oo ka mid ah deegaanka Ximan iyo Xeebna roobku ka da'ay,
inkastoo uu kala duwan yahay oo meelana qotan wanaagsan oo roob wanaagsan ka daay, meel roobka meel dhexaad yahay, meel ku yar iyo qabowyi isay yihiin, intaana aduu dhulka hadda roobka kugu yar yahay, deegaanka aduu xeebta aduu ilaa ceeluur iyo hobyo aduu hadda qaqabo weyn. Laakiin marka laga soo tago lasoo gaaro ilaa iyo deegaanka caad iyo wixii camaaro u dhexeeya iyo roob wanaagsan baa dhexda ku yaalla, caad camaaro gudaheeda iyo agaarkeeda roobka waa ku yar yahay. ilaa iyo xinlabiya marka lasoo gaaro iyana roobku waa qaqabowyo ayaa jira, maahayn baxada soo naheeda iyo ilaa iyo dhulka maarta maahayn maarsamege iyo iyana waa meelana waa qabow meelo maahayn roob fiican bay leeyihiin. ilaa iyo dhinaca kale oo soona jeceley iyo kaxandhe iyo dhulka ayana roob wanaagsan bay leeyihiin. dhinaca iidoylo iyo wad iyo deendaartay iyo dayano iyo biyogaduud ilaa iyo dhexdheer dhulkaasna roob fiican ayay iyana leeyihiin. dhinaca kale dhuumoodle ilaa iyo boodo dhabare iyo xujalab iyo dhinaca fadlowe dhinacaas ilaa iyo galbeedka benanlab ayaana roob wanaagsan ayay leeyihiin. marka dhulka marka laisku soo xooriyo khaayib ilaa iyo cala kibir, dhulka marka laisku soo xooriyo inta badan waa roob. marka laisku soo xooriyo cadaadaha hadda gudaheeda roobka kuma badna, laakiin hareeraheeda roob fiican ayay leedahay. marka alxamdulilah dhulka marka laisku soo xooriyo roob wanaagsan ayaa hortay ayaa si wanaagsan buu dhulka hortay. roobkani ka da-ay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ayaa deegaanada ay ka da-een 24 saac ee ugu dambeeyey roobabka waxaa hore uga jiray kulayle iyo abaaro baahsan, hase yeeshee ilaa iyo hadda ayaa qaybo ka mid a gobolka Galgaduud waxaa laga soo sheegayaa inay abaar xooggan ay ka taagan tahay. maxamed maxamuud oo aadan TV ga caalamiga Universal. iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Sancaa uu shir uga socday dowladaha Yemen, Jabuuti iyo Soomaaliya, ayaa shirkan waxaa looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa argagixisada iyo burcadbadeedda gacanka cadmeed, waxaana maanta halkaasi lagu soo gebagabeeyey shirkaasi iyadoo qodobo dhowrana laga soo saaray shirkaasi. faahfaahinta warkan waxaa noo haya wariyaheenna Xamse Xuseen Nuur. gabagabadii shirkii maalintii saddexaad ka socday kulliyadda booliska ee magaalada Sancaa oo ay dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Yemen ay uga arrinsanayeen sidii looga hortagi lahaa argagixisada iyo burcadbadeedda caalamiga ah gacanka cadmeed ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. shirkan oo ay maalgelisay dowladda Maraykanka islamarkaana ay martigelisay xukuumadda Yemen ayaa qodobadii maanta ka soo baxay waxaa ka mid ahay in qaybta labaad ee wadahadallada lagu qaban doono dalka Jabuuti 6 bilood kadib in la abuuro xarun cilmi baaris oo ka wada dhexayso dhammaan wadamada ka qayb galaya, in si wada jir ah loo saxiixo heshiis qoraal ah oo qeexaya in si wada jir ah dowladuhu ay ula dagaalamaan argagixisada caalamiga ah iyo burcadbadeedda, in la hormariyo tiknolojiyada iyo dadaalada looga hortagayo burcadbadeedda iyo tahriibka, in dowladahan aysan ogolaan in la siiyo wax madax furasho ah afduubayaasha burcadbadeedda si looga hortago in la maalgeliyo argagixisada. dowladda Maraykanka ayaa sheegtay dhinaceeda in ay garab joogsanayso dowladahan oo ay ka saacidayso sidii ay ugu adkan lahaayeen argagixisada iyo burcadbadeedda dhibaatada ba-an ku haysa gebi ahaan mandiqada gacanka cadmeed. dhinaca kale waxaa la ammaanay dowrka ay dowladahan ka ciyaareen la dagaalanka shabakada argagixisada iyo burcadbadeedda, gaar ahaan kaalintii muuqatay ee dowladda Jabuuti ay ka ciyaartay sidii ay u taageeri lahayd la dagaalankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirtay kooxdii Al-Shabaab ee Al-Qaacida. sida u ogtiinba Jabuuti hortiya waxay hormuud u tahay sidii nabadda loo soo dejin lahaa magaalada wadanka Soomaaliya. dhowaana waa kii ee Jabuuti ugu deeqday gawaadhi askarta iyo booliiska Soomaalida siday ula dagaaltami lahayd argagixisada. nabadda Soomaaliya hadda jeer waxay nagu tahay kaalin aan weyn inaan ka qaadano, aanu askar badanna waxaan ku tababarnaa magaalada Jabuuti oo booliisku ka mid yahay, militeriku ka mid yahay. waxaan aan saacidna had iyo jeer walaalahay Soomaalida siday nabadoodu u saacidi lahayd, nabadooda u dhalan lahayd. Xamse Xuseen Nuur, Universal TV, Sancaa, Yemen. magaalada Filto ee xarunta gobolka Liibaan ee dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya ayaa lagu qabtay shirweynaha bandhigga waxqabadka 9 gobol, sida uu faahfaahinta warka noogu soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe.
iyadoo maalmihii ugu dambeeyay dhamaan 9 gobol uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay ka socdaan shir lagu qiimeynayo waxqabadka 9 bilood ee soo dhaafnay dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka ayaa mid ka mid ah shirarkaas waxa ku dhacay xarunta gobolka Liban ee magaalada Afiltu shirkan oo isugu yimaadeen dhamaan degmooyinka ka kooban yahay gobolka Liban sida degmada Afiltu degmada Dooloado degmada Hudheed Dhekasuf degmada Mubarak iyo degmada Mooyale waxana shirkan u qabtay maamulka gobolka Liban ee deegaanka Soomaalida Itoobiya waxana shirkan qiimeynta oo lagu eegay 9 bilood ayna soo dhaaf miisaanida loo qabtay degmooyinka waxay ka qabteen dhinacyada kala duwan ee horumarka waxana kale oo ay ka mid tahay xagga biyaha caafimaadka waxbarashada iyo xanaanada xoolaha nool waxa kale oo shirkan lagu qiimeynaya xagga waxqabadka wakaaladaha dakhliga ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Liban waxaan dhamaan maamulada degmooyinka ka kooban yahay gobolka Liban iyo madax xafiisadyada wakaaladaha dakhliga waxaan ay midmid u soo bandhigeen waxqabadkooda iyadoo maamulka gobolkuna halka uu ku dhageysanayay dhamaan warbixinaha ay soo jeedinayaan iyagoo marka loo eegayo qorshayaashii u yaalay 9 bilood ay soo dhaafnay waxa ka hirgalay waxaan hirgelin iyo sababta ay hirgeli waayeen waxana shirkan lagu qiimeynayo dhamaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Liban oo shir gudoominaya gudoomiyaha maamulka gobolka Liban Mudane Ahmed Aadan Ahmed Ahmed Haaji ugu baaqay dhamaan maamulada degmooyinka ayaa mar uu ka hadlay shirkan lagu qiimeynayo waxa uu yiri sida tan dakhliga kale ee qabiilada laga soo ururinayo ama hanu qoto kan gibi xoolaha ama kan dadka taana waxa iska leh cabinet order waa hawl maaragtay cabinet oo ka wada madaysan oo qaran marka su'aasha meesha taalo waxa weeye idinka horta ka degmaan dhan marka aad eegtid at least rubuci hore marka la eego ama lixdi bilood isbeddel uu jira laakiin waxa weeye leeglo baa isbeddelka xaqoo ka yimid imika degmaan lacagta aad soo xareysan أفر مليون وي أنا فكر كان قام سداد مليون واحد هذا هو عشرة شغالة هيدا هدي مارتي عشرة شغالة بولده يا مارتي الجناح أي وحيا ما نوع المركز اللي جرب ثمان مليون بس كوكاريسا أحمد كعبة تلفزيون كعالم غايون فرسل kulan balaaran oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ayaa waxa lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo dhawaanahanba ku sugnaa dalka Norway munaasabadan lagu soo dhaweeyay ayaa waxa ka qayb galay masuuliyiinta ugu sarsareysa dalka Norway oo uu ka mid yahay wasiirka horumarinta dalka Norway iyo waliba jaaliyada Soomaaliyeed halkaas ku dhaqan faafaynta warkan waxa dalka Norway nooga soo diray wariyahayaga Umar Abdi Afe maalmadii shalay oo ahayd talaado taariikhduna ay ku aadanayd 9ka bisha Abriil ee sanadka 2013ka ayuu ka dhacay magaalada Oslo xarunta oo ah dalka Norway kulan aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo madax ka socota dalka Norway uu ka mid ahaa wasiirka horumarinta ee dalka Norway Mr. Heikki Holmås xubna ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed ee baryahan booqashada ku joogay dalka Norway iyo waliba dad kale oo mug weyn ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya kulankan oo ahaa mid si wanaagsan loo soo agaasimay hadalka kooban ka jeediyeen qaar ka mid ah golaha shacabka Soomaaliyeed oo warbixinno kala duwan halkaas ku siiyay dadkii Soomaaliyeed ee madashaas joogay sidoo kale waxay xubnihii halkaas ka hadlay oo ugu horeeyay gudoomiyaha golaha shacabka Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo markii hore ka tirsanaa jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Norway ay tilmaameen sida ay ugu faraxsan yihiin imaanshahooda dalka Norway sidoo kale waxay mudanayaashan oo ka koobnaa guud ahaan ba gudiyada kala duwan ee golaha shacabka Soomaaliyeed ay hoga tusaaleen dadkii ka soo qayb galay kulankan baahida loo qabo isku duubnida ummada Soomaaliyeed intaas kadibna waxay u ogolaadeen dadkii ka qayb galay kulankan inay talabixintooda dhiibtaan balse dadka oo u hamuun qaba helitaanka jawaabo badan oo ay go'anayeen ayaa door biday inay su'aalo weydiiyaan halkii ay tala siin lahaayeen xubnahan ka socday golaha shacabka Soomaaliyeed
ka sakow su'aalaha talabixinta iyo waliba hadalladii ay jeediyeen mudanayaasha waxaa halkaas isaguna doorkiisa ka ciyaaray fanaanka Soomaaliyeed ee Bashiir Cali Xuseen oo ka tirsanaan jiray kooxdii wasaaradda waxbarashada ee iftiin isagoo halkaas ka qaaday hees qiiro badan oo gabagabadii kulankan oo ahaa mid qiimo weyn u lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha gaar ahaan midda degan dalka Norway oo nasiib u yeelatay inay noqoto tii ugu horreysa ee fursad u hesha inay soo booqdaan xubno intaas la eg oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa la isla meel dhigay sida ay muhiim u tahay in si wadajir ay ummadda Soomaaliyeed wax isula qabsato dalkeedana u horumariso. Cumar Cabdi Af. Wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland iyo hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan tirakoobida dadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNFPA ayaa maanta ka hadashay tirakoob ay ka waday deegaanada Soomaaliland iyo Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa noo diyaariyay wariyahayga Najiib Cabdiweli Cabdixiis. Wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland Mudane Saad Cali Shirey iyo hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan tirakoobida dadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNFPA ayaa maanta si wadajir ah uga hadlay tirakoobii ay hay'addu ka waday deegaanada Soomaaliland iyo Puntland isla markaasna ay sheegtay in ismaandhaaf ka yimid qaabkii loo qaaday tirakoobyadaasi. Waana kan wasiirka qorsheynta qaranka Mudane Saad Cali Shirey oo arrintaasi ka hadlaya. Qoladii iyada loo tababaray Puntland inay ka soo qaado xugsiga oo ka soo wariso xogta wajiga hore halkiina ku aynu guriyaha ka warunay iyo waxay ka waruriyeen qoysaska tabana wajigii hore markuu dhamaaday ayaa waxay noqotay runtii xog aan maxaan ilaahayn laysu isbarbardhigi karin waxa ka soo baxay runtii xog aan isbarbardhigi karin waayo qolana waxay tirisay guriyaha la degan yahay oo kaliya qolana waxay soo tirisay qoysaska dabana waxa soo baxay tiro sheegaysa in dadka ku nool maxaan ilaahdaa in boosaaso wali lama gaarin dadka tiradiisi laakiin laga maalna waali karo marka qoysaska hadii laga maalna waalo in tirada ka soo baxaysa ambay leegtay ambay ka badan tahay taargeysa marka runtii waxay noqotay arrin xaqiiq ah muddo inuu ka baxsan yahay. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cismaan Xuseen Warsame iyo Salaada Maxamed Rablo oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan tirakoobida dadka isla markaasna faahfaahin ka bixiyay tirakoobii ay ka wadeen deegaanada Soomaaliland iyo Puntland. UNFPA qaybteeda waxa way sarvigan inaan ka caawino Soomaaliland, Puntland iyo Soomaaliya inay helaan data wanaagsan inay helaan ayaan supportiga u siinay lacag badan baa ku baxday ma annagu mandateka wuxuu yahay tirakoobka ayuu ka mid yahay mandateka markii surveyga la sameynayay waxaa jirta siyaalo badan oo surveyga loo sameeyo dual systemki dual unitki iyo householdiga labadaba waa sax marka labada maadaama ay saxay qolo walba markay dhameysto sample size ka saasi ugu qaadan karta marka qaladka yar oo dhacay waxa waaye reer Puntland waxay isticmaaleen household fair Somaliland waxay isticmaalaysaa dual unitki dual unitki waxa way aqalkii markii la istaago hortiisa oo la garaaco waxa la xisaabayaa inuu hal family degan yahay xaggana waxa way guri kasta way galayeen way eegayeen halka marka gurigi waxa deganaan kara laba family waxa deganaan kara saddex waxa deganaan kara afar marka tiradii sidaas ay u kala badnaatay marka waxaan doonayaa inaan ku bishaareeyo inaanay jirin warka ah inay boosaas ka badan tarkiisa ee labada nidaam ee la kala qaatay inay kala duwan yihiin ee halkana dual units la qaatay halkana la qaatay household wax la yiraahdo household marka wax way qoys bay ugu qaateen sahaba qaataan laakiin sidaytadii hadda waxa ka soo baxday markii dheytadii la ogaaday oo si kasta tarkiisa hoga badnaatay markii la ogaaday boosaas xoga ay ka yara jirto dheysada in la hubiyo hubin baa markaa la galay wajigii hubinta ayaa hadda lagu jiraa wax tirakoob dhacayna ma jiraan. Wajigii labaad ee tirakoobyadan ayaa hakad galay kadib markii ay roobabkii gu'u ka bilowdeen deegaanada Soomaaliland iyo Puntland isla markaasna aysan suurtagal ahayn in la tago deegaanada miyiga isla markaasna lasoo tirakoobo. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, Televishinka Caalamiga Universal, Hargeysa. Degmada Balanbale ayaa maanta waxa laga hirgeliyay xarun caafimaad oo laga dhisay isbitaal halkaasii oo dadkii halkaasii deganaana ay si weyn u soo dhaweeyeen. Wariyaheena Mahad Xasan Diini ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray Cabid Waaq.
boqolaal shacabka reer balanbalan isla markaana ka koobnaa bulshada noocyada kala gedisan ayaa maanta isugu soo baxay goob cayiman oo ku taala duleedka degmadaasi balanbale halkaasoo la doonayo dhowaan in laga hirgeliyo isbitaal ama goob caafimaad oo la sameynayo degmadaasi balanbale goobtan maanta isu soo baxo ka dhacay oo laga wada hawlo iskaashatooyina sidoo kalena ay ku midoobeen dadka reer balanbale sida ay ku heli lahayeen adeegyo caafimaad oo dhammaystiran maadaama degmada balanbale aysan lahayn isbitaallo caalami ah iyo goobo lagu dabiibo dadku marka ay bukoodaan waxaana hawshan oo gebi ahaanba dadka reer balanbale aysan u kala harin maanta halkaas lagu soo bandhigay islamarkaana laga muujiyey hawlo dardar iyo muhiimaduna dadka reer balanbale ayaa sidoo kalena halkaasi laga sameeyey dhagax dhig islamarkaana ay ka qayb qaateen maamulka degmada balanbale ee dowladda federaalka ee soomaaliya oo dhowaan halkaasi laga dhisay iyo sidoo kale wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka oo dhowaan soo gaaray gobolada dhexdalka soomaaliya islamarkaana socdaal ku mareeyey degmooyin ka tirsan gobolka galgaduud waxaana goobtii maanta halkaasi khudbada kasoo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka socotay dowladda federaalka ee soomaaliya ee wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale maamulka degmada balanbale ee dowladda federaalka soomaaliya oo gebi ahaantoodba ka warbixiyey howlaha halkan ay u yimaadeen iyo shaqooyinka laga qabtay iminka goobtan la doonaya in laga hirgeliyo isbitaalka ama goobta caafimaadka waxay ii tahay sharaf weyn runtii iyo xasuus inaan maanta idinkala soo qayb galo xadadkan taariikhiga ah ama arrintan taariikhiga ah ee loogu dhagax dhigayo isbitaalka degmada ee balanbale waxaan bulshada soomaaliyeed islaamka hay-adaha caalamiga ah qudbi joogta cid kasta oo arrintaas qayb ka qaadanaysa waxaanu ka codsanaynaa waxaa maanta qoraxda isugu keenay dadkan waa baahi jirta weyn baahidaas inay nagala qayb qaataan waxaan kaloo mahad u celinaynaa dad yar oo Mareykanka jooga oo arrintan fikir ahaan wax ka curiyey iyaguna in ay ka qayb qaadataan haddii allah awoodda loo ogolaado sidoo kale waxaa halkaas khudbada kasoo jeediyey shacabka reer balanbale qaybihiisa kala gedisan sida ururada hooyooyinka ururka dhallinyarada ee degmada balanbale iyo sidoo kale ganacsatada degmada balanbale oo iyagu qayb libaaxda ka qaadanaya hawshan islamarkaana ka mid a dadka soo abaabulay isbitaalkan lagu wado dadka reer balanbale inay ka dhistaan islamarkaana aas-aaskiisa iminka laga bilaabay duleedka degmada balanbale oo aysan u kala harin dhagax dhig qudbooyin baraarujin iyo weliba dardaaran kadib ayaa dadka reer balanbale gabi ahaantoodba waxay u istaageen islamarkaana u qulquleen goobtii la doonayay in laga hirgeliyo isbitaalka iyadoo shaqaduna maanta ay ahayd mid aan loo kala harin qof walbana gacantiisa uu ku watay dhagax ciid burgar weyn iyo agabka loo isticmaalo in wax lagu dhiso oo guud ahaanba maanta ay ka koobnaayeen islamarkaana ay siteen dadka reer balanbale waxaana hawsha maanta ay ahayd mid aan loo kala harin iyadoo gabi ahaanna ay isugu yimaadeen dadka reer balanbale waxaana safsaf iyo raxanraxan maanta lagu arkayey goobtii laga waday howlahan dardarta leh ayaa sidoo kalena goobta fagaaraha maanta ay ka dhex muuqanayeen ardayda iskoolaadka iyo kuwa dugsiyada oo iyagu maanta la fasaxay si ay uga qayb qaataan islamarkaana dabaashad iyo daawasho ugu yimaadeen howlahan laga wado duleedka degmada balanbale iyo weliba hirgelinta isbitaalkan ay doonayaan inay yeeshaan shacabkaasi reer balanbale waxaana guud ahaanba baaq usoo jeediyeen hay-adaha samafalka ee ka qayb qaata howlaha noocan oo kalaa dowladda federaalka ee soomaaliya iyo sidoo kale qurbajoogta kasoo jeeda degmada balanbale in ay ka caawiyaan gacanna ka siiyaan dhismaha isbitaalkani oo guud ahaanba dadka reer balanbale u noqonaya faa'iidooyin kusoo korortay islamarkaana ay ku fushadaan danahooda iyo adeegyada caafimaadka mahad xasan diini telefishinka caalamiga universal balanbale waagaag daawadayaasheeda qiimaha qaayaha ee qadarinta mudan ee hawada sida tooska noogala socdow intaasi waxaanu kusoo gunaanadaynaa war wixii aan idiin haynay oo aad kala socoteen tv-ga caalamiga universal stuudiyiisa magaalada hargeysa warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah sagal mustafa xasan nuur aniga iyo akhyaartii kale ee warka igala qayb qaadatayba dhammaantii waxaan idinku dhaafinaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu